maanta oo aynu hayno talaal malyuun caruur ku dhow lagu talaalayo waalidka waxa la gudboon inay caruurta talaalka u soo saaraan dhamaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka qayb galaya waxa la doonayaa inay u dhibir samaataan in albaabada si fiican aad dadka ugu raacdaan inaa cod wanaagsan iyo hadal wanaagsan aa ku gaadhsiisaan oo ugu sharaxdaan oo ku deeqsiisaan inaa si fiican oo mas-uulnimo aa dadka ugu shaqaysaan maanta halkan waxaynu isugu nimi kambeynkii booliyada oo furmaaya inuu caruurta tallaalo shan jir wixii ka yar haddaanu anagu WHO nahay farsamo ahaan iyo technical ahaan baanu ka caawinaa wixii operational anagaa qabana marka sidaa ogeed waxaanu qaadanaa wixii in ku baxaya koska gaariyada iyo wixii dad shaqaynaya technical u shaqaynaya inta 24ka degmada dalkana waa laga qaban doonaa bishana 14ka ilaa 17ka uu socon doonaa inta kale iyo warbixinta waxaan u dayn doonaa wasiirka I'm representing UNICEF so this campaign will be focused on MOPV so to eradicate polio from the globe not only from Somaliland but all from the globe to counter or avert the outbreak of circulating vaccine derived polio virus type 2 so UNICEF will provide every assistance technical and financial including availing quality vaccines and supplies at all levels of the health system including the remote and hard to reach area we also synergize the polio outbreak response to strengthen the immunization program and also strengthening the health system so which we will work together with the government to establish and strengthen and to have a resilient healthcare system maanta oo bisha 14 bisha sanad sanadka 2022 waxa wasaaradda caafimaadka iyo labada hay'adada la shaqeeya WHO iyo UNICEF ay ka bilaabeen dalka talaalkii cudurka dabaysha waxa talaalkaasu uu yahay dhibco ilmaha la siinayo waxaana la gaadhayaa dad ilaa 4 milyuun iyo badh ah waxaana loogu talagalay dad gaadhaya ilaa 900,000 oo caruur ah in barnaamijka lagu talaalo wixii 5 sano iyo wixii ka yara waxaa ka qayb gelaya kooxo aada iyo aada u badan ilaa 2,540 kooxooda waxay ka kooban yihiin dadkaasu 5,080 qof ayaa waddanka gelaya waxaana loo gelayaa guriguri talaalkaasu waa talaal aynu doonayno insha allah in cudurka dabaysha laga cidhib tiro somaliland iyo guud ahaanba caalamka laga cidhib tiro marba gufacooyin buu soo kiciya maantana meelo badan oo dalalka adduunka ka mid ah ayuu ka jiraa caruurtii hore ee la tallaalay in tallaalka loogu celiyaa waxtar ayuunbuu u kordhinayaa marka waxaan leeyahay waalidiinta caruurta haysataa ha soo saaraan caruurta guryaha laydinku imanayaa tallaalku guryuhu ka dhacayaa haddaad hore u tallaashay maantana waad igu celinaysaa sababta waxa weeyaan adkaysi unbuu ka sii qaadayaa insha allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa inay dadku si fiican ay ugu soo baxaan caruurtu qiimo gaara bay leedahay waana nugul marka mujtamacii berito oo caafimaad qaba ayaynu dhisaynaa ilaahay inaynu ka rajaynayno inoola garab galo waxaan ka mid a inaynu tallaalada loo baahan yahay ilmuhu inta uu yar yahay oo ka mid yahay kan cudurkan dabayshu in maxaan ku dhahdaa ilmuhu uu helo maanta oo aynu hayno tallaal malyuun caruura ku dhow lagu tallaalayo waalidka waxa la gudboon inay caruurta tallaalka u soo saaraan dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka qayb gelaya waxa la doonayaa inay u dhibir samaataan in albaabada si fiican aa dadka ugu raacdaan inaa cod wanaagsan iyo hadal wanaagsan aa ku gaadhsiisaan oo ugu sharaxdaan oo ku deeqsiisaan inaa si fiican oo mas-uulnimo aa dadka ugu shaqaysaan waalidkana waxaa laga doonayaa shaqaalaha bacadka iyo dibadda idiin maraya dartiin iyo caruurtiina iyo ubadkiina waa la idinla leeyahay ubadku waa ubad qaranka usoo koraya
in aad soo saartaan oo waxaa laydinka doonayaa inaad tallaalka dhibcaha yar afka laga siinayo inaad u soo saartaan ayaa laydinka baahan yahay. Dhammaan shacabiga reer Somaliland waxaan farayaa inay ka caawiyaan oo ku guubaabiyaan dadka caruuraha haysta iyo maxaan ku dhahdaayay waalidiintaba in caruurtaa loo diro oo maxaan ku dhahdaayay lagu wargeliyo oo lagu baraarujiyo inay tallaalka qaataan. insha allahu tacaala ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu kii lagu guulaysta ahaado. insha allahu tacaala waxaynu ka baryaynaa in tallaalkaa loo baxay in isaga oo dhammaaday oo la dhammeeyey maxaan ku dhahdaayay inay kooxuhu soo noqdaan. waa howl aad iyo aad u ballaaran, waa garanaysaan maxaan ku dhahday culayska ay leedahay 5,000 oo qof oo dabadda meeraya, culayska ay leedahay waa garan karaysaan. waxaanu rabnaa shacbigu inay u fahmaan muhiimadda ay leedahay tallaalkan uu leeyahay. waxay ka muuqataa gaadiidka iyo dadka soconaya ayay ka muuqataa.